waxaan ka imid bankeetooy waxaan ka imid degmada samaxle sagaal kaabdilood ayaanan habeen baraan leenahay aanan tegin tuwaanu ka soo guuray degmada farwey afadayaan deegaankee fadhiya tuwaanu ka soo guuray qol cawdaan ka soo guuray baligudan baanu ka soo guuray maxamed axmed baanu ka soo guuray isaga wanaag baanu ka soo guuray salaaxe baanu ka soo guuray dadku soo guurtadaydii ilaa daad mareeb iyo ilaa gobolka hawe inta ka dhexale way ka soo guureen dadku ma sita hoy hoy la yidhaah ma sita wuxuu taagan yahay meel cidda gobolka Gabiile waxaa ku kulmay kumanaan qof oo ka soo hayaamay deegaanadii ay deganaayeen abaar ba'an oo saameysay guud ahaan Soomaaliland awadeed. Guddiga abaaraha ee gobolka Gabiile waxay socdaan xugwaan luqasho ah ku tageen deegaano dhan 130 deegaan oo ay ka jirto xaalad adag oo abaareed oo ay saameysay dad iyo duuyo oo ay la ildaran yihiin baadiye biyo la'aan. Deegaanada aan marnay waxay saameyn xoog leh ku yeelatay abaaraha baabsan. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka la ildaran duruufaha iyo xaaladaha abaareed ee ka taagan guud ahaan deegaanada gobolka Gabiile. Dadka soo guurtada ah ee u soo hayaamay tuulooyinka Gabiile bal inay helaan baadiye biyo. Miciin nabiday deegaano iyaguba xoolihii ka leeday baadkii iyo biyihiina noqdeen mid ay raadiyaan. Waxaa xusid mudan dadka soo guurtada ah inaanay haysan wax xataa roobka ay ka wadaan cunno iyo baadna waa mid ay hadaldaayeen. Abaaraha baahsan ee saameeyey Gabiile waxaa gaaray guddiga abaaraha oo u tegay indhayndhayn, gurmad iyo duco. Soo guurtada abaartu keentay meesha haddayna keentay waanu ka soo guurnay degmada Farwey ee ka tirsan gobolka Maroojaah, gaar ahaan degmada Sheekh Mawle. Marka ariguna midow yar bay magana haya ilaa bus baan horta bal ku soconaa oo nagu waxba ay leedahay. Abaar baana soo rartay, waxaanu gaariguna dhigay halkan gobeys. Si wanaagsan baan uga soo gurnay, jaar wanaagsan baanu ahay. Waxaan ka imid bankii Tooyo, ariga 10 iminka dhintay iyo 30 gaariga 40 kaasa intaan soo geediyay dhintay. Abaartu Soomaaliyeed ku joogba way haysaa, laakiin anaga waxaan noo sii dheer ilaa alaan wayna haysaa xaggii guryihii iyo waddankii. Yaraansi baa lagu cabaa yaraaya ariga ahaa baanu ka soo qaadnay oo baabuur soo saar geel iyo lo' ahaa bartii bay yaalaan iyo caruurtii baa meesha baanu kaga nimid walahaanu soo rarray wax haddii saaka naf ay kuu qabatay aad ka iibsan karaysaa ama aad wax aad ka dayan karaysaa kuma jiraan badankoodu gaarigay kusoo baqbaqtayeenba waxa weeyaan adigu abaaran baan intaan la waday waxaanan magaalada adu laba habeen baanay waanan ku nagaanay qofkii naf uu ku meel yahay idanba waa ogtii ilaa dadkaa miyiga jooga aa naf ku noolay kankaas da xoolaasu ku noola xoo dhaqatuuha leefkiisun bu soo kaxaysanayo magaalooyin kundi raashinkun bu ku qaadanay inta lagu iibsado magaaleefkiisiibu ku noqonay geel fool xunoo abaar fara badan soo maray oo aan dee iibsanayn weeyaan haddii reerkiisa loo iibin lahay haddii isaga loo iibin lahaaba waxaan ka soo guray meegaagah waddan aada u abaaraysan wallahi aad u biyo la'aan oo dhibaatadu aada uga taagan tahay ayaan ka soo guuray halabaan soo guuray waxaan ka soo guray degmada Sagaynaag abaar baan ka soo guray marka alxamdulilah ilaahay mahadleh ma macaawin abaar baanu joognaa daruurtii dhoweyd waxay ku soo joogtay ilinta waxay dhankaa ka xigay nafta cadaadadheer waad soo martay maan maleyn qaalay khasheen waad soo martay wax la qaado oo ama ari haw ka qaada ama ishin haw ka qaada ma jiro marka hore xigaal soo guuray oo sii imi weeye wayahay laba qaybood qolob markaasuu doogsatay iyo annagii oo abaarin waddo labadaasaan meesha ku kulmay xooluhuna mid walba abaar ayaa keentay iyo dambaa keentay dhulkan aanu nimi waa buuraleyna dee waa garanaysana waa meel aan siir lahayn haddana yeelkadii waxay nafta orod bay kugu aamtay waxaan meesha ugu nimi abaar baahda se dhulkaa buuraleyda ee saaca yar kurnayaan dee waa baxnaano waxaanu ku haynaa haweeyaan dadku ma sita hoy hoy la yidhaah ma sito wuxuu taagan yahay meel ciddaah roobkuna waa tusiya waa da'aya waxaanu u baahanahay xukuumadda uga baahanahay bal waxaanu horta roobka ka huwano waa uga baahanahay baan soo guuray baabuur baan kusoo guuray waxaan wadanaa waa dameero dameerina waxaan kusoo qaadnay halkii arigaan soo gelinay da waxba ma qaadayaan raashinka iyo biyaha quray qaadi karaa abaar ballaadhan waxayna haysatay imisa iminka lix bilood iyo lixdii bilood ee jiilaal ee hore iyo shan bilood oo iminka gur la waayey
sagaal ka bilood ayaanan habeen bar aanu leenahay aanan tagin halkaa kolkii hore ilaa iyo waxaanu ka gaadhnay bari iyo ogaadeen halkii haddana waanu ka soo noqonay kolkii aanu dhulkii soo madhay imika halkan muddo aanu naalay xanuunno aad u fara badan baa ka dilaacay xoolaha marka waxaanu baahanahay xanaanada xooluhu inay si deg deg gargaar noola soo gaadho xoolaha soo gaadho waa waxaad intaad sheegtay unbaa meesha taalla wax dad iyo duunyo maanta midnaba lama hayo waddanka weydka arkaya biqil male ya allah idii soo dhiibo waad arkaysaanoo inaanu jawaanada sidana waad arkaysaanoo xilliga wax doondoon baanu noo duunyadii wixii hadhay baan wuxuu doondoonaynaa wax dadoo meeshaa jooga maad arkaysaan harama loo wada ka cararay waa idhankii deeriyahanka la yidhaah waa la sii kala baanyay halkan ilaa toban qoys horta iyagu ooda way oodeen dadka deegaanka ee degan deegaanada gobolka Gabiire waa kuwa aan waxba dhaamin oo ay la mid yihiin maadaama dhowaan un ay ka soo doogsadeen abaaraha ba'an dadka reer guuraaga ee deegaanada ay degayeen waxay ku hiranayeen oo ka mid ah mashruuca banka wajahle oo roobkii maalmahani ka daayay uu noqday mid uu doogsado dadka reer guuraagu waxay daadsan yihiin ilaa waqooyiga gobolka Gabiire marka waxaanu runtii wax yaranu sidaan idiin sheegnay wax buuran maaha sidaad u kala baahan tihiin ee u kala jilicsan tihiin baad insha allah aad u qaybsan doontaan annaguna warkiina waanu ka hawlgeli doonaa haddii alla idmo dowladdu waa dowladdeennii qaranku waa qarankeennii idinku idin adeegayaa u adeegayaal idin yahay haddaan waxa weeyaan xaaladdan lagu jiro deg deg aan wax looga qaban xaaladu tawey kasii fogaanaysaa xaalad humanitarian galaynaa si culus oo xaalad gargaar deg dega imikadana lagu jiraa haddii maalin bama habeen ma sugi karto waxaan u baahanahay in arrinka deg deg lagu deegaamada aanu soo marnay oo dhan wallaahi meel meel dhaanta maanaan arag beerihiiba xukmi yaalaanba beeriba cas run ahaanna insha allah sida ugu dhaqsaa badan leh haddii aladhowan dadaalinaa inaanu idiin keenno daaweyntii iyo waxii aan ka qaban karna insha allah haddii ilaahay inagu simo jira deegaano badan oo aan roobkiiba ka diinay gobolka Gabiire meelahaanu soo marnay waa ka mid kuwaasina waaba xaalad adag bay dee taagan yihiin xoolihii intooda badan way dhinteen sidaa daraaddeed idigana waxaad iga codsanaa bal wixii xoogagaale ee intaay dhuho arkayaan maaha wixii kale inaad nagoor bixisaan deegaankan oo haa deegaanada camirnaan jiray xoolo iyo dad iyo beero iyo dunyo ay ka buuxaysay hadda aan sidaad arkaysaana cid dhex joogtaana jirin waa Khaalid Maxamed Daahir telefishanka Sam News magaalada Gabiire hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys tayo waa telesom